سليمان عيسى حق لتوسيه وزير كعافيمات كسوماليلان وعاوز رسمية وشاعيين وترتمي دونا مشرح لمدى مدحوين كحيانا حسبك كل مياه وحان حفلة داري تاسي لغو تاقيرية لغو قبته تيل امباسطور مقالة دهر كيسا باشا محمد فارح كدومية كحيقينك كوادة قولاها وكيلة دا عبد الرحمن احمد تاليالي كدومية كحيقينك ستحادة حسبك كلمية وزيرك وزارة دا كالوميسيقى علي جامع بوريد وزيرك وزارة دا بيها باشا علي جامع وزير كحيقينك ديقانك احمد محمد نور يحدمان محمود جامع وقودهان مدرشة كهدلي وحايس كدبا مرين سوى دوين تمشرحا وحانو كسوى دوين انا كيس النمدى وسميهي وانا شرفي اول وحانو لها المرشح ملي لكي هذا وحانو لها انها مرشح بينو لها انها نكستو ريركا كتير سن هي تذكى كلا سومال لان وحو دورانا يا وحوي كل ميو كدح دورانا يا وحوي انغو تاقير هذا وحو ريين ويالان انا وحي دمانا وحانو كرات سنة انها قبائل كلا ku jira xisbiga kulmiye inna waanu la taageerayna gacan baanu ku siinayna anigoo hoggaanka xisbiga kulmiye ka tirsan gudida madaxweynuhu magacaabayna xubin ka ah saaxada waxaanu u diyaarinayna si fair and free murashixiinta kulmiye inay ku baratamaan bada salaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayna Dr. Saleeman inuu ku soo كمن نقطة مشرحين تا فرح بدن أوتر تميسا هذا حني ماذا حس بيجا أي مارة الجمهورية سومال لامبا أنت وانين قلما وانين عضية وانين وحيقانة وانين جاي راس بوحي كرا تاسين وكعرف قاضينا يسقولوا ويسوشن هاي نجنا حل باين السعر حل كين السعر وبوين وحويجي أنت إن بدن رجعنا حل باسعر ورجع يوم عدك بحنايا dadweynaha inna kala xil ka saarin waxa weeye inaan is diiwaan gelino codayno waxa weeye maanta waxa loo qoos rabay Soomaaliya oo badanaaba sheegan jirtay gobolada Sool iyo Sanaag had iyo Joorladaba joogi jirtay siyaasad guracan inay maanta beelaha Sool iyo Sanaag ay ka sharaxan yihiin oo ay muuqato sida qoraxdan u muuqato harti inuu yahay lixaadka Soomaaliland ee uu ku faanayo hadii uu maanta harti maanta kursi ka doonay kuraastii u sareysay oo uu waliba u doonayo mujaahid xagle toosiye oo ah ninka maanta inay diiwaangelintu ka dhacdo gobolada bariga suurta geliyay ugu dambeyntiina wasiir xagle toosiye oo goobta ka hadlay waxa uu bayaamiyey musharaxnimadiisa waxaanu golaha dhexe xisbiga kulmiye ku codsaday inay ku taageeraan codka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxaan ka codsanayaa inaad maanta codkiina isiisaan idinkoo arrimo aad u fara badan xeerinayo eegaya waxa weeye nimanka meelaha ku warwareegaya ee leh harti diyaar uma aha inuu codeeyo waxaan leeyahay waa beenaalayaal ujeedooyin kale leh harti waa diyaar inuu codeeyo inuu isdiiwaan geliyo iyo inuu codeeyaba waxaan umaleynayaa meesha ugu fogi waa Buuhoole oo iminka nabadii la xiray waxaan idin ballan qaadayaa inay Buuhoole reer Buuhoole codeynayaan iska daa meelaha kale ee systemku aadka ugu jira marka waxaan ballan qaadaynaa inaanu keenno cod aad u tiro badan doorashadan ma aha keliya inay waxtar ka tahay codkaasi aniga musharaxnimadayda laakiin waxa weeye waxay waxtar u tahay dhammaanba Soomaaliland Soomaaliland way u baahan tahay in dadkaasi codeeyaan systemkana si buuxda uga mid noqdaan marka maanta waxaan guud ahaan shacabka reer Soomaaliland oo aan anigu u sharaxanahay madaxweyne ku xigeenka xisbiga kulmiye taageero guud baan ka codsanayaa dhammaantood gaar ahaan iminka waxaan rabaa oo aan si wadananimo leh codsi ugu gudbinayaa golaha dhexe ee xisbiga kulmiye madaxweynaha ninkaa doonta si ee aad adigu aragto inuu ku anfacayo
laakiin kursiga ku xigeenka maanta aniga igu hiiliyay. Waliba anigoo kaliyahay hiilinina maanta Soomaaliland u hiiliyay oo midnimada Soomaaliland u hiiliyay oo isbeddel aynu samayno, change baa loo baahan yahay. Isbeddelkuna horumar buu keenaa, midnimuu keenaa, wanaag buu keenaa. Marka maanta waxaan u baahanahay isbeddel, change baa loo baahan yahay. Waxaan golaha dhexe mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba ka codsanayaa, iyadoo aanan qolo la hadlayn, aan iyagoo dhan la hadlayo. Maalinta haddii Alla ka dhigo codkiina isiiya aad iyo aad. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya xisbiga kulmiye. Badir Goosaan Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.